سمسم حسن آدن وهو يكون المجال مدحت سومالي لاني هرقيسا وانا قبرد يوغوه ريسي اي سومالي لان قاري تاكسيا كقدح شقيسا كالسن تي في او مانتا كلاكو المي مجال مدحت هرقيسا اي سمسم وقورانتاي قابكي ايكو بلوضي شقادن تاكسي لاني مدى مدد ايكا شقي نيسي اي صدو كلا عقبادا هاي لكورانتاي مدد اسي ايو واربحين هادان ادن كسيو قبرد يوغوه ريسي انو قد سيدان سلاي وحي قوه ريه وركما هايو لكن انو قسان سلاي هاي قبرد يوغوه ريسي هرقيسة تكسي لي كبلا وضا ايانا هاي سيدا در تيد ايما كوحان كو شقيا إلا الله بس النضوض ايا بربان كو شقيا فكا دومر كي اما دومر ها هذا مرقا هذا مرقا دو دي بدو صابحو وحا اوه ناكسن انو ايد القاد كيس اوه نيو وايو guriga markuu ku jiro iyo markuu magaalada u soo baxay hadda isku mid ma noqon karo sida darteed waxyaalo fara badan ayuu la kulmayaa mar haduu dibadda u soo baxo marka laga tago in magaalada aad taxi ku dhex wado in safarada iyaga ma u baxdaa gobolada kala duwan ee Soomaaliland aad waan u baxaa inkastoo imika dee maxaan ku dhahday waqtigu iska yaraa adag yahay oo baabuur fara badan oo maxaan ku dhahday iska raqiis ay soo baxeen waan san u bixi jiray burcaan tagi jiray بوري ما انتقي بربلاح تاوان تقي اد وان تقا سمسم حسن آدن وحاي سيقارة وتلمانتي قسوي نعب سيقلي نفتي ده حليا يهولا شقو قوكلا سعودالي سي قوبالا كميدا سومالي لان او مسافاهان ادو كلا دركسان انا قو او قلو عراس قاضي او مقالة ليلة هذا بوري ما انتقي كسولة بقور نقضي een goor ay saddex dii galabnimo tahay magaalada dilan leedaan inaan ka soo qaatay oo aan ilaahay dartii u soo qaaday waliba waraysi markaan la galay aan ku yiri walaal maxaa halkan ku dhigay ugu yiri inaan walaalnahay oo xanuunsanaya ayaan halkan ka soo doonay waanan waayay ayaan lacag siiyoon ku dhawr wax soo cun markuu ninkii wax soo cunay ilaahay dartii baan u soo qaadayay waliba wax lacag ahaan ka qaatay may jirin meesha la yiraahdo jifada anoo soo maraya ay waddaduna kala go'an tahay ayaan waxaan arkay ninkii oo muraayada sare ayaan ka arkay isagoo doonaya inuu cunahay qabta kabacdi wax dareen ay ismaan gelin inaan arkayna iskama dhigin inaan yaro aan dalay ba gaariga igu jirtay oo kaliya dareenkayga waxaan hadana isirtalo ma adaa indhahaagu isasiiyeen malaha bal hadda u fiirso malaha jimicsiya waxaas u sameynaya ayaan isiri wallahi aad baan ugu fiirsaday waxaan ogaaday ninkii inuu dareen ku jiro inuu cunahay qabto kabacdi gaarigii dib baan u kala fureeyay wax dareena isaga ismaan tusin mana aanan iska dhigin qof arkay dib baan u fureeyay waxaan walaal alaab baan ku soo iloobay dila dib baanan ugu noqonayaa magaalada dila la yidhaa baan dib ugu noqday iskagana soo dejiyay ninkii samsam ayaa sidoo kale ka warantay caqabadaha ugu waaweyn ay kala kulanto magaalada hargeysa oo inta badan ay ka shaqeyso kolleyba waxa ugu horeeya aad bay ula yaabaan horta dee gabdhuhu weligood yaa lahodba gawaadhida way wadan jireen oo ugumaan horeynin anigu laakiin tagsiilay gabadh hargeysa ka bilowda ayaan ugu horeysaan anigu isleeyahay sidaa darteed dadku aad bay ila yaabanaayeen rag badan ayaa weliba oo dee aanan is-odhan karin dadku way wada xun yihiin ayaa yaaflagaadayn jiray iminka laakiin waxaan u arkaa in lay bartay oo gabdho kale igu soo biireen oo fara badan maasha allah ay igu soo biireen oo igu soo dhiiradeen marka waxaan leeyaga naftirkooda inay soo dhiiradaan oo ay soo bataan ayaan jecelahay waxaana ragga tusayaa in dumarku wax kasta ay qaban karaan waa hagaag daawadayaal hadda waxaanu tegi doonaa xafiiskii Kelsan TV annagoo ka tegayna suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waxaan rabnaa hadda inaad nageyso samsamay xafiiskii Kelsan marxabi gudoon dhaqamada soo jireenka ah ee Soomaalidu leedahay ayaa inta badan waxaa asaas u ahaa in dumarku aysan gaari ku shaqeysan karin laakiin arrimahaasi hadda waxay u muuqdaan kuwo sii dabar go'aya maadaama xadaaradda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshooyinka dunidu ay si weyn u sii xoogaysatay Khalid Bulshaawi Kelsan TV Hargeysa